Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo Guddoomiye Shirka Guddiga Amniga iyo Cadaaladda, kaasuna ay u qayb galeen Hay'adda Cadaaladda iyo Amniga, Wakiilo ku daray Qaramada Midoobay, Howlgalka Midowga Afrika AMISOM, iyo Bahwadaagta Caalamka ee Soomaaliya ku taga rasmi Dhinacyada Amniga iyo Cadaaladda. Shirkii waliba diiradda ka saaray xoojinta awoodda Hay'adda Amniga iyo Cadaaladda, iyana la qiimeeyay walyaabo ay ku qabsoomay sanadkii bahi, isla markaasina lagu wada hadlay sanadkun walyaabo lagu qabado koraa. Ra'iisul Wasaare Xuseen Roble ayaa waliba safiirada Soomaaliya ku taagan Dhinacyada Amniga iyo Cadaaladda xaqiijiyay intay ku go'antay xukuumadda intay reedan habeeyo loo baahanyay si dalka loo horumariyo waa lan hooji dhismayaasha iyo tayeynta hay'ado ee ka shaqada leh cadaaladda iyo amniga. Danjiryaasha iyo wakiilada shirkuhu qayb galay ee bogaadiyay qorshaha xukuumadda ee ka eedan sidii amniga iyo cadaaladda dalka salkalan ka dhigan lahaa, iyo onaaya ku qayb qaado doona dhammaanba dhinacyada ku saytay si korlanka qaada dadaalada midaysan ee laka adkayo hay'ado aas-aaskan ee dowladnimada. Wasiirka Wasaaradda Garsoorkii Cadaaladda Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaama ayaa ku warbiyey waryaabo geega shirka loon ku hadalay. Saaka waxaa halkan ku ra'iisul wasaaraha uu ku furay shirka looga hadlayo arrimaha amniga iyo cadaaladda sanadlaha ah ee lagu dabagalo shaqooyinkii hore loo soo qabtay, laguna qorsheeyo shaqooyinka la qaban doono. Saaka halkan sidaa uga soo jeedeen waxaa ka soo qaybgalay wasiirada amniga iyo cadaaladda, hay'adaha quseeya arrimaha amniga dhan, waxaa nagala soo qaybgalay sufarada arrimaha amniga wax naga caawiya ama dowladaha arrimaha amniga naga caawiya, iyo maaragta hay'adahooda. Waxaa looga wada hadlayaa, lagu qorsheynayaa, lagu dardargelinayaa arrimaha amniga iyo cadaaladda. Wasaarad walba iyo qorshaha ay amniga ugu talagashay ayay ka hadlaysaa. Wasaaradda cadaaladdana hawsheedu waxay tahay in cadliga iyo umuurihiisii ay oo looga maarmin arrimaha amniga ay qayb ka qaadato. Guud ahaan shirka intaasaa ayay hawshiisu tahay. Ra'iisul Wasaaraha noo furay, haddii Ilaahay yiraahdana isla maalinimadan ayuu noo soo gebagaboobi doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo qorshe dhammaystiran oo sanadka 2020-ka wax weyn ka bedeli doona arrimaha amniga iyo cadaaladda in lagu fuliyo. Aad aad u mahadsantiin. Faisal Daahir Hussein, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.